daawad yar ku soo dhawaada calansidamedia fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saaro kumbeelka furo wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo ka qayb galay kulan filla soomaaliya ka dhacayay ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday dadkii talada kaga horreeyay sida madaxweynayaashii oo ra-iisul wasaarihii hore waxa uu yidhi kadibna hanjabaad u soo diray isla markaasina aada u fadeexaystay halkani waxay kaga tageen meel aad moodid meel ay dad iskaga cayaari jireen maysan ka tegin meel siyaasad u dhammaystiran meel dowladnima maysan ka tegin hase yeeshee imanka ayay afka furanayaan ayuu leeyahay ra-iisul wasaare xasan cali oo si weyn u bahdilay madaxdii ka horreysay xilalka ee filla soomaaliya haysay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre oo ka qayb galay kulan ka dhacaya xarunta filla soomaaliya ee laga arrimiyay dalka soomaaliya magaalada muqdisho ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta soomaalida gaar ahaan madaxdii isaga kaga horreysay talada dalka oo raggii hore ee ka horreeyey ee iminka bannaanka ka jooga talada ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa sheegay in markii isaga iyo madaxweyne farmaajo ay la wareegeen xafiiska ay u yimaadeen habdhaqan siyaasadeed oo aad u xun isla markaane ka duwan habdhaqanka siyaasadeed ee ka jira dunida ama dalalka dariska ah ay ahayd meel aad moodidba meel inaysan madax ku shaqaynin haba ahaatee ay tahay meelba aad u dayacan sidoo kale wuxuu uu tilmaamay in xilkaasi laga aaminsanaa in xilligaasi la aaminsanaa in siyaasadda lagu raadiyo dhan gaar ah laguna lunsado dhaqaale aad u far badan sida uu hadalka u dhigay hase yeeshee khayro oo aad moodid inuu dhahay dadkii talada halkan ku hay jiray waxa oo keliyaha ay u joogeen inay balaayiin doolar halkaasi ka aruursadaan hase yeeshee arrintaasuu aad ugu fadeexeeyey waxa uu nidaam dhaqan ah waxaan u nimid oo yidhi dhaqan ah in la aaminsan yahay inay siyaasaddu tahay wax dan gaar ah oo lagu raadsado halka waxa uu ugu nimid dhaqan la yidhaahdo aan siyaasi noqdo si aan wax u helo ayuu ra-iisul wasaare xasan cali khayre mudane xasan cali khayre oo arrintaasi sii raaciyay ayaa waxa uu yidhi taasi iminka waa bedelay waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha uu sheegay inay ceeb ahayd in la isla xisaabtamo iyo in la wada shaqeeyo si loo horumariyo dalka ayuu yidhi taasina madaxdii hore maysan samayn jirin in la isla xisaabtamo oo dadka dalka la horumariyo hase yeeshee arrintaasi ceeb ayaaba la aheedba ayuu yidhi ugu dambeyntii wuxuu u tilmaamay in dhammaan ay bedeleen habdhaqankaasi isla markaane laga gudbay dhibaatooyinkii jiray haatana dowladda soomaaliya ay la janqaadayso siyaasadda ahaan dowladaha asaageeda ah ee ka jirta dalalka caalamka isla markaasina aad loogu faanaya ayuu yidhi hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeysay madaxda dowladdii hore ee eedeymo xooggan ay kala kulmeen madaxweynayaashii hore isla markaasina madaxweynayaashii hore xasan sheekh maxamuud sheekh shariif ay baraha bulshada ama idaacadaha ama tv-da ay aad ugu dhaleecaynayeen farmaajo iyo khayra hase ahaatee waa markii ugu dambeysay ay ahayd shalay inuu shariif sheekh axmed halkaas ugu digay dowladda federaalka soomaaliya dhinaca kale taliyihii ciidanka ahlu sunna waljamaaca ee gurceel ee aad ugu tashanaysa ahlu sunna waljamaaca ayaa ka goostay isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya ku biiray hase yeeshee dhabarjab weyn ayuu ku tahay kagoositaanka taliyahan ugu sarreeya ciidamada ahlu sunna ee iminka surprise ku noqday arrintani wararka naga soo gaaraya gobolka galgaduud ayaa sheegay in taliyihii ciidamada ahlu sunna waljamaaca ee jooga degmada gurceel ninka lagu magacaabo cabdul daahir rooble iyo ciidamo uu watay ay ku biireen dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina ay isku dhiibeen taliyahan ayaa lagu soo waramayaa in xalay uu gaaray gudaha magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug iyadoo ay halkaasi kusoo dhaweeyeen saraakiil ciidamo dowladda ee ka howlgala gudaha magaaladaasi sida ay ogaatay warbaahinta ayaa arrintan ku timid kadib markii uu sargaalkan wadahadallo la hoose oo kala galay taliyaha guutada 15aad ee qaybta 11aad jarnaal mascuud maxamed warsame iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay mudane maxamed axmed cantoobo guddoomiyihii hore ee maamulka degmada hodan ee gobolka banaadir cabdul daahir rooble iyo ciidamada kale ee la socday ayaa tan iyo markii ay dowladda soomaaliya la wareegtay gurceel ku sugnaa duleedka waqooyiga ee magaalada gaar ahaan ee deegaanka soddon kilomitr u jirta degmada gurceel ee gobolka galgaduud wararka ayaa sidoo kale sheegaya in askarta uu watay sargaalkani ay qayb ka yihiin ciidamada ahlu sunna waljamaaca ay dhowaan isaga baxay degmada matabaan ee gobolkaasi hiiraan dhanka kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha maamulka gobolka dhexe ee ahlu sunna waljamaaca ee ku aadan taliyaashan ka goostay isla markaasina weli mausan ka hadlin madaxa xukuumadda ee sheekh shaakir arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo ay taagan tahay xiisad u dhexaysa ahlu sunna waljamaaca ee dowladda federaalka soomaaliya dhowaan isku ballaarisay degmooyin ka tirsan galmudug isla markaasina xiisadooda ay tahay mid oo ah mid sii farbaxsanaysa isla markaasina ilaa iminka waxaal ahaan laga gaarin
dhinaca kale dowladda kenya iyo dowladaha kenya iyo etoobiya annaga keliyaha ayaa hogaaminna igad mudan ah ayay arrintaas ku sheegeen in ay keligood hogaamin doonaan hase yeeshee jabuuti iyo soomaaliya oo aada ugu carooday dalalka etoobiya iyo jabuuti iyo dowladda etoobiya iyo kenya oo isku wareejinayo xukumada ugu sarreeyo ama xubnaha ugu sarreeya igad hase yeeshee arrintani ayaa soo ifbaxaysa dalalka kenya iyo etoobiya ayaa khiil u samaystay sababta ay u mudan yihiin inay inta badan hayaan labada xil ee ugu muhiimsan ee urur goboleedka igad xili dalalka kale igad aysan ku qanacsanayn arrintaasi dr worgneh ninka lagu magacaabo dalka etoobiya ayaa xilka xoghayaha fulinta igad waxa uu toddobadii bishan kala wareegay maxbuub macalin oo u dhashay kenya halka madaxweyne uhuru kenyatta la filayo inuu guddoomiyenimada kala wareego ra-iisul wasaaraha abiy axmed oo iminka ee guddoomiyaha hayo arrintan ayaa imaanaysa inkastoo ay jirto diidmo xooggan oo ka imaanaysa soomaaliya iyo jabuuti oo danaynaya mid ka mid ah labada xil ee ugu sarreeya ururkaasi hase yeeshee sida uu qoray wargeyska daily nation ee nairobi kasoo baxay adisaba ayaa ku doodaya in maadaama ay yihiin labada dal ee lacagta ugu badan ku bixiya miisaaniyadda ururka inay mudan yihiin labada xil ee ugu sarreysa hase yeeshee dowladaha iminka soo qaylinaya ay wax maaragtay miisaaniyada halkaas ay ku bixin labada dal ayaa mid kaba waxa uu sanadkiiba miisaaniyadda ururka ku tabarucaa 2.7 milyan oo dollar sida lagu sheegay warbixinta daily nation lacagtan ayaa lagu kaabayaa kaalmo dhan 16 milyan dollar oo sanad kasta ururka uu ka helo deeq bixiyaasha caalamka iyada oo 2.33 milyan oo ka mid ah ay ka timaado midowga yurub ee xarunteeda tahay biljamka soomaaliya iyo jabuuti ayaa doonaya in xilalka ururka noqdaan kuwo wareegto ah sida dal kasta uu u sugto kolkiisa hase yeeshee kenya iyo etoobiya ayaa taasi kasoo horjeestay ma cadda waxa ay soomaaliya iyo jabuuti samayn karaan si ay taas u dhacdo ayaa la leeyahay hase yeeshee dowladda etoobiya iyo kenya ayaa xilalkani meerta ahaan labadooda oo keliya isku wareejiyo iyagoo sheegaya in ay miisaaniyad malaayiin dollar ay ku bixiyaan hase yeeshee aysan dhag u dhigaynin dowladaha kale dhinaca kale guddoomiyihii xilka laga qaaday ee puntland guddoomiyihii baarlamaanka puntland dhoobo daareed oo kulamo looga soo horjeedo dani madaxweynaha dani ee ka bilaabay gobolka sanaag islamarkaasina halkaasi gaaray ayaa la leeyahay xiisadda aada ayay usoo adkaysay gobolka sanaag ayaa wuxuu taagan yahay annaga waan go-aynaa oo banaanbaxyo xooggan ayaa halkaasi ka jira guddoomiyihii hore ee wakiilada puntland cabdixakiim dhoobo daareed oo gaaray gobolka sanaag ayaa waxa uu bilaabay kulamo ka dhan ah madaxweynaha maamulka saciid cabdullaahi dani islamarkaasina halkaasi ay ka socdo kulamo aada u xooggan kulamada oo kuwa xasaasi ah ayaa waxaa ka dhasheen xilka qaadistii guddoomiyihii khamiistii lasoo dhaafay lagu sameeyey 49 xildhibaan ay kalsoonidii kala noqdeen kadib kulan ay xubnaha baarlamaanka puntland ku yeesheen magaalada garowe sidoo kale waxaa kulamada ka qayb galaya waxgaradka gobolka sanaag iyo inta badan xubnaha beesha uu ka soo jeedo dhoobo daareed oo ku xooggan halkaasi islamarkaasina si weyn arrimaha xasaasi usoo saari doono qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka sii mid ahaan doonin maamulka puntland kana fikiri doonaan tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan maadaama guddoomiyaha matalayay xoog ah xilka loogu qaaday sida ay hadalka u dhigeene dhinaca kale waxaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka sanaag ee ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo ay ka dhigeen boqolaal shacab ah kuwaas oo loogu soo horjeedo talladii xilka looga qaaday guddoomiye dhoobo daareed islamarkaasina loogu soo horjeedo madaxweyne dani xaaladan siyaasadeed ee puntland ayaa labadii maalin lasoo dhaafay ahayd mid kacsan kadib markii xilka guddoomiyenimada lagala noqday dhoobo daareed oo ay sii qabteen isqabteyn ama ay isqhalaafeen madaxweyne saciid dani isla markaasina halkaas la leeyahay xaaladda waa mid aada u adag hase yeeshee meeshay ku biyashubada ayaanu arki doonaa daawadayaal sanaag waa ay go-aysaa dowladda soomaaliya iyo jabuutina waxay kasoo horjeedaan igad khayre oo asigana garbaashay madaxdii kaga horreysa halkaani sheegayna in ay ka tageen meel aan indhaha loo dhammay karin laakiin hadda xafiisyadii iyo maamulkii iyo dowladda dhan ee fila soomaaliya ay tahay mid iminka ka qurux badan dowladaha diriska ah halkaan naga daawanaysaa waa calan sida media fadlan subscribe saaro gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeya oo xiiso leh